madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuusi Laayo ayaa waxa uu hambalyo ku aadan 18ka May oo ah maalinta Soomaaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale u diray shacabweynaha Soomaaliland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Faisal Yuusuf Faisal Kacaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, madaxweynaha Soomaaliland oo maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland kula hadlay saxaafadda, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin cunaqabateynta laga qaaday hubka Soomaaliya iyo weliba arrimo kale oo fara badan. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sidoo kale shacabweynaha ku nool Soomaaliland dal iyo dibad ugu hambaliyey munaasabadda xuska 18ka May oo noqonaysa sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay munaasabaddaasi sanadkii 1999kii. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu shacabka u rajeeyey guul iyo gabanimo. Madaxweynuhu sidoo kale shacabka uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan qaar ururinta loo wado abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliland oo sanadkan lagu bedelay. Bismillaahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan reer iyo marwooyin, ugu horreyn waxaan hambalyeeyay bogaadin ballaadhan u dira jeedinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliland meel ay joogaan. Xuska 28 guurada munaasabadda qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May 2017kii. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa halyeeyada ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta la soo noqonay madax banaanideedii murqacatay 1996kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda ee ummadana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taradii ay ilduufeen 3 sano ka hor 18kii May 1999kii. Waxaan aad iyo ciyaaro toona saarayn muddada 26 sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah inaynu gaarnay guulo waaweyn oo inala siiyo xanabtii iyo xanuunkii ina soo gaaray 1371kii bilood ee aynu ka midka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya. Guushaa ballaaran ina soo yeetay waxaa galadeeda iska leedaheena weyn ee awoodda badan. Mar labaad waxaa mudan u mahad baqno ama u ducayno dhammaan hogaamiyaashii qaranka taladiisa ay ka horreeyey. Sidoo kale waxaa mudan inaynu bogaadinno dhammaan hardoolkii iyo hayadii kasoo kala jeeday qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, culimada, haweenka, dhallinyarada, aqoonyahanada, siyaasiyiinta ee doorka weyn kasoo qaatay horumarka iyo dib u dhiska uu qarankani maanta jirsanayo. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay guusha dowladnimadeennana waxaa saldhig u ah ku timi caqli, xuduud, cuud iyo cuduud aynu leenahay oo aan cadri shisheeye laga soo gaartin. Inkastoo aan si rasmi ah dunida u aqoonsan qaranimadeenna, haddana waxaa dhaba in badan adduunweynaha ka mid ah ay nala macaamilaan sidii dal madax bannaan. Taasi ma aha arrin ku timid sahlo, balse waa mid ku timid iskaashi, tacab, tawfiiq, kala wadaag iyo la talataabadii. Soomaaliland waa xaqiiq jirta oo aan cidina ilaha ka qasan karin. Soomaaliland nin jecel iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday oo aan cidina sacab ku qarin karin. Waxaa beesha caalamka leedahay Soomaaliland waa qaran tishaday oo wax talasaday. Waxaanu nahay ummad aan gudkeedana dunidu ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in nalagu gabo ama nalagu gabood falo, ma geyno in naloo garba duubo raggii aanu kala guuray geelii sukayo jirana aanu kala soconnay, ma geyno in nalagu abaalgudo in nala dhayalsado dhinaca kale la dhiso dhigka iyaga oo maalin kasta maqbarad loo dhigo maalna loogu ururiyo. Ka garowsan mayno bulshada caalamka inay ku xadgudbaan xurimada iyo xuquuqda aan ummad ahaan leenahay ee eebal la siiyey. Ka garowsan mayno caalamka adaaladdarro gaadha inay noo soo kala iibiyaan ama noo kala axdaan walaalahayo. Waxaan dunida ugu digaynaa in la gaarsiiyo dowlad iyo dadka aan odayga u ahay inuu ka dhaco gadood xun